فرس هابكو قبل كاسناك محمد احمد عالم تيم برو ورباهي تاكورو هلا يا حفيزكي سحرون تمامل كقبل كاسناك ان مقالة عير قابو ايا كور بحي حالات النبات قلية قبل كاسناك او شاقين مريسو ميل ادوان اكسن حلقة يسوق وفر ما عرب دري هايدا عصام فالكا ايا كومر مرسي يضايناني كتيري وحنا بات قلية قبي هان بات قبل كاسناك وحا كلاو قدوم يوسف بلارن وقام مهد علي عدد كي كادونا ايا كلا صوت ايبقا تاي دادار كي نوادين ايا ديگانا دا تيدالي عيلة فوين وحلقان امامو كقبل كاسناك يا حكومة السومالي لهنا ايا iya tan dambe jidaliga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin wasaaradda xasaanadka Allaah idinku daro waxa in badan xani ka yar jirtay gobolku nabadgelyo maaha waxaan idinku bushaareynayaa maanta iyo wixii ka bilaabma in hawsha gobolku ay tahay nabad inaan wax dhibaato ka jirin dadkii inay saarin soo wada afkarteen in nabadii aan la wada qaatay roobkiisiina ilaahay aanu ka rajaynayno nooshubo meelaha qaarkoodna uu nooshubay waxaan leeyahay mahadsantihiin waa ku ammaanantiin xulgudashadiina annana waanu idin ognahay aniguna nasiib gaara baan u yeeshay intaanimi in labadii mushkiladooda ugu cuslaatii ceel fuyn iyo tanba iga dhammaadaan waxa halda iyo wixii ka bilaabma aan u jeesanayna wixii horumar gobolka aan u raadin lahayn horumarkuna wuxuu ku yimaadaa deganaansho deganaanshiya maanta inoo kowa waxaan leeyahay dadweynaha reer Sanaag gacmaha la iswada qabsado ha loo jeesto sidii aynu horumarka gobolkeena uga wada shaqayn lahayn xukuumadda iyo hay-adaha iyo cid kasta loo dareen kaga jiray in gobolku aanu nabad hayna waa laga hawlgeli karaa meel walba waa la gaari karaa nabad taama ayaanu gacanta ku haynaa si buuxda waxaan farayaa hay-adaha oo marmarsiya ka dhigta halkaa lama tegi karo halkaa lama tegi karo in gobolka Sanaag koona ilaa koona maanta meel aanu isleenahay turxaayir baa idinka jirta inaanay jirin howlaha nabadgelyadu inaanoo dhammaaday